شركي ugu dambeeyay ee ay yeelato madasha wada tashiga qaran ee dalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxa uga furmay magaalada Muqdisho iyadoo ka soo qayb galeen madaxda Muqdisho iyo kuwa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe oo Muqdisho jooga ayaa ka qayb galay shirkaasi faahfaahintana nooga soo diray shirkani oo ah kii ugu dambeeyay oo ay yeeshaan hoggaamiyasha Soomaalida ayaa maanta si rasmi ah uga furmay xarunta madaxtooyada ee Filla Soomaaliya waxaana shirka furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud shirkan oo ay goobjoog ka yihiin madaxda dawladda Federaalka Soomaaliya madaxda maamul goboleedyada dalka iyo mas'uuliyiin ka socota beesha caalamka ayaa la filayaa in looga hadlo arrimaha doorashada waxaa sidoo kale shirka hoggaamiyasha Soomaalida looga hadli doonaa geedi socodka siyaasadda Soomaaliya Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaaki oo furitaanka shirka ka hadlay ayaa u mahadceliyay dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka ee ka soo qayb galay shirkan. Intii muddada soo day hadda arrimahan meesha maanta taalla nala fiican tahay waxyaabaha harsadna rajaynayna hadii la helaado inaan sidii kuwarata ugu gudbino wadankan waqti waxaa loo soo gudbiyay iyo caqabadaha la tarmeeyay marka inta maanta yani meesha caawaha nala joogto waxaan la qaysan doonaa arrimaha amniga iyo hadda sidii maaragtay yani waxyaabaha yoo hadda aan dabacsannahay inaan amniga ka qowno inta kale to hadda xartan waxaan rajaynaya marka anaga aswaa in aan geli doono wadadan tii akhbaadka aan ku dabacsan doono marka soo gudbaya madaxweynayaasha gobolada runtii waxaan ku bogaadinayaa qaybta ka qaateen in arrimaha ka xal loo helo shirkan oo socon doona muddo 2 bisha ayaa madaxda Soomaalida waxa ay ka soo saari doonaan go'aanno ku aadan waxyaabaha xubnaha madasha wada tashiga qaran ay isku raaceen Cabdiraxiin Xuseen Xasan Cabdiraxiin Caylaawe Somali Cable magaalada Muqdisho